mental healthy. Markii hore dadku markay dhimirka ka xanuusan ama qof faalan aan aragno waxaan weesin jirnay qof weesin bogsaneyn. Aanu fahanay inay dadkani bogsan karaan oo ina dadka la mid yihiin. Waxaan moodayna dadka walwaalan ee dadka wax ku hoosayaan oo inaana cudurka dhimirka inta badan ka bogsan. Maalin walba maanta oo kale waxaa laga xusaa maalinta maanka adduunka adduunka oo dhan. Waxaana maanta guddoomiyaha maanka ee gobolka Gabeley iyo iskuduwaha caafimaadka ee gobolka Gabeley ay wacyigelin ku saabsan maanka ama dhimirka ay ka bixiyeen qaar ka mid ah dugsiyada magaalada Gabeley. Halkaasina waxaa kala hadlay telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV qaar ka mid ah ardaydii wacyigelinta la siiyey. Waxaana ka helay wacyigelin aad u fiican. Waxaana ay arday ka mid ah ardayda dhigatay dugsiga Cigaal. Marka noolka ka baxnaa waxaanu arki jirnay dad waawaalan oo wadada ku aragno kaasi oo aan si fiican loola dhaqmayn. Sidoo kale waxaanu ogeynayaa in dadkaasi ka bogsanayn baanu aaminsan xanuunkaasi, balse maanta waxay guddida inaga wacyigelisay sida ugu wanaagsana loola dhaqmo. Waxaananu fahanay inay dadkani bogsan karaan oo ina dadka la mid yihiin. Bismillah, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cawaayaan Cali Nuur, waxaan dhigtaa dugsiga Cigaal Secondary School. Markii hore dadku markay dhimirka ka xanuusanay ama qof faalan aan aragno waxaan weesin jirnay qofkaas inuu bogsanayn, inuu dadka waxyeello badan ku yahay, inuuna maxay haytooyd daryeel ma helaan. Sidaad aragtay qofku markuu marka fool xun yahay una daryeel helin oo cawlaan ka muuqdo oo dhiif ka muuqo oo kulli waxaad moodaysaa horar oo kale inuu ku cunayo kale waad ka baqanaysaa. Laakiin markii wacyigelin badan lanaga siiyey waxaan ogaanay qofku marka uu dhimirka xanuunsan haddii uu daryeel helo, xarun caafimaad la geeyo, dawo uu helo, uu qof bogsan kara yahay, dadka la jaanqaadi karo, sidiisa hore kusoo noqon karo. Inaan u naxariisan doono dadka dhimirka wax xanuunsanaya amaba aanan ku wacyigelin karno inuu qof walba dhimir wax xanuunsanaya ka bogsan karo dib nooga soo kabaa. Sidoo kale waxay guddoomiyaha maanka iyo iskuduwaha caafimaadka ee gobolka Gabeley si wada jir ah garoon ka mid ah garoonada magaalada Gabeley koob lagu xusayo maalinta maanka adduunka iyagoo ka hadlaya ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa. Halkaan joognaa maanta waa xoyaan gobolkii Gabeley, taariikhduna waxa weeyaan waa 10 October, waxa weeyaan maalintii xuska maanka ee adduunka oo caalami ah. Maanta oo kalena adduunweynaha waxaa laga xusaa waxa weeyaan caafimaadka maanka. Annagu haddanahay gobolkii Gabeley, waxyaabaha dheeraadka maanta xagaanka ka xusayna waxaa ka mid ah inaan saaka aan bilownay kormeer wacyigelin ah oo runtii aad u wanaagsanaa dhammaan aan ku galnay iskuullada gobolka oo dhan, Cigaal, Qalax, Kuweyt, Irshaad, iskuullada dhammaantood waan soo wada marnay. Halkaasan wacyigelin fiican ka bixnay gelinkii hore min 8-12. Haddii gelinkii dambe tahayna waxaynu u joognaa laba kooxood oo labada kooxood ee loogu daawashada badan yahay gobolka Gabeley ayaa waxaanu dhex dhignay koob ay kala qaadi doonaan insha Allah. Ku rajeyn inay xaggan ka dhacdo maanta ciyaar wanaagsan oo dadko dhan daawan galaan. Sidoo kale maanta waxaanu isku daynay inaan isdhexgelino sportiskii iyo caafimaadkii maskaxda. Marka labada event ee kala duwan ayaana maanta ku xusaynay gobolka Gabeley. Insha Allah wax badan inoo qabsoomeen alxamdulilah. Waxaan dadka ku dhiirigelinaynaa marka inay sidan oo kale ay uga qayb qaataan caafimaadka maanka oo ay dhammaan la shaqeeyaan waaxyaha caafimaadka ee gobolka Gabeley. Halkan aan joognaa waa gobolka Gabeley oo maanta xuska maanka uu ka socdo, islamarkaana lagu xusay waxyaabo kala duwan. Halkii xafladaha hore lagu xusi lahaa waxaa halkan lagaga xusay wacyigelin dhammaan loo sameeyo goobaha waxbarashada, dhammaana goobaha dugsiyada sare la soo wada maro iyadoo laga wacyigelinayo xafladda maanka iyo waxa uu yahay. Hadda aan joogno oo galabnimadiina waxaa la qabtay ifan ku saabsan in kubad maanka iyo exercise la isdhexgeliyo looguna talagalay in ifanadii hore ay kaga duwanaadaan. Dhammaan bulsho weynta waxaan u dirayaa in xanuunada maanka la daweyn karo, lagana wacyigeliyo dadka, lana aado goobaha caafimaadka. Waan soo dhaweynaynaa wasaaradda caafimaadka iyo brograamkan maanka ee ay daadihinayso. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa annagoo ka mid ah bahda daawanaysa kubadda cagta ee galabta lasoo bandhigay. Waan soo dhaweynaynaa wasaaraddana, aad baan ugu mahadnaqanaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa markii ugu horreysa ay noqoto qayb sportis oo qabto agaasimuu soo diyaariyo dhakhtarka mentalka ee Gabeley. Ka xidhiidh ahaan annaguna aad baan ugu faraxsanahay ciyaaraha iyo wasaaraddu sidan fiican ay wax u soo wado. Waan bogaadinayaa maanta waxaa jooga koox muddo badan ku ciyaarisay magaca Gabeley Mental Health iyo koox kalo selection ah. Runtii Shakiib dadaal wanaagsan ayuu ka wadaa cisbitaalka. Maalintana waa maalin weyn, runtii hore umaan aqoon October 10 inay tahay maalinta marka mentalka adduunka, laakiin maanta ayaa ii bilowba. Waxaa hawshaa i baray markaa sida uu agaasimay uu u diyaariyay walaalkeen Shakiib. Waa Cabdisalaam Maxamed Bade, Bulsha TV. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Salaam aleykum. Salaam aleykum. Waxaanu jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed, ha u ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican in kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan, isku halayn leh madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidnaato. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله سيح معاك كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا